دولة أمريكا وحا مدشا كسو بيري مدحوينها جمهورية دا مدان الأطر حسن الشيخ محمود وحا نميكا لقودو قليا إن دمعان لو سمهيو سيكوتينتا إيو هب ماموس كقران لو سمهين دونو قدومي هوري بارلمان كدالكا اللاو نحاليست مرحوم محمد شيخ عثمان جواري مدحوينها جمهورية دا أيا هادا مدشا كسو بيري إستدوه كالهور وحا أوتشوغي وزارها حكومة الصومالية iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo xubnaha gudiga aaska qaran ee uu saaka ku dhawaaqay wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee waxa la filayaa sidoo kale in dabcan halkan ee loo soo galbiyo isla markaana la keeno ee meedka ee gudoomiye Jawaari oo luntii imika ee madasha ee loo soo galbinayo gudiga waxa ay lagu dhawaaqay ee loo sameeyay aaska qaran ee gudoomiye Jawaari aya waxa dabcan soo gaaraya oo soo wada dabcan allahumma hariste meedka ee marxuum Jawaari ayaa hadda la soo gubinaya dawdayaal ciidamada sida gaarka ah oo toobaran ee ciidamada xogta dalka ayaa naruntii meedka imika ee soo gubinaya ee allahumma hariste marxuum maxamed shabaan Jawaari ayaa hadda loo soo galbinaya madashan oo ah halka loo qorsheeyay in ka dhacdo dabcan hab maamuska qaran iyo sugootinta Allahu naxariiste gudoomiyaha golaha shacabka professor maxamed shabaan Jawaari madaxda qaranka ayaana runtii madasha ku sugan runtii waa maalin dalka uu ka jiro taasi dowladda Soomaaliya ayaana habka u sameysay maamuuska iyo sidoo kale aaska qalan professor Jawaari oo imika uu socdo waxa la oran karaa waxa ay runtii ay muujinaysaa halka uu dabcan uu qaranka uu ka joogay professor Jawaari Allahu naxariisto gudoomiyaha hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iminka ayaa la soo gaarsiiyay meedkiisa iyadoo runtii ay madasha ay joogan madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre gudoomiyaha golaha shacabiga ee baarlamaanka dalka mudane Sheekh Aadan Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madobe sidoo kale waxa halkan ku sugan xubnaha gudiga 12 xubnood ka kooban aaska qaran professor Jawaari taliyasha ciidamada kala duwan ayaa sidoo kale goobta jooga calanka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hadda la hubinayaa meedka Allahu naxariiste marxuum maxamed shaqs maan Jawaari iyadoo sidoo kale ciidamada sida gaarka ah ee loogu talagalay maamuska aaska qaran iyo sugootintana ah iminka ay runtii goobta ay runtii ka dhaqaaqayaan oo runtii meedka iminka soo gaarsiiyay goobta Allahu naxariisto madaxda qaranka halkan oo runtii ah tabaxtur ayaa waxaa loogu sameynayaa gudoomiye Jawaari maamuus heerkiisa aad u sareeyo iyo sugootin waxa runtii ay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliya ay maamuus u sameynayso aaska qaranba Thank you.
dowdeyal imika runtii waxa la filayaa in midka marxum jawaari imika loo soo qaado music space-ga halkaas oo runtii loogu sameyn doono salaada janaasada halkaas ugu tukan doono madaxda qaranka ee la filayaa in dabcan ay halka music space-ga ku biiraan talaxtur waa goobta loogu talagalay in la ugu sameeyo habmaamuska iyo sigootinta الله نحرسته قدومي هوري قلها شعبك مرحوم محمد شقمان جواري إميكا وحالوغ البنية ميتك مرحومك مزيدك إسبايس إسلام كي مغالد مقدشو هالكاسي أو سلاد دبعا جناسي دا لغلو توكن دونو مدهد قرانك يا كقيب قلي دونتا سلاد جناسي دا يأس كي سبا أو قلبعا وكرنح دونو مغالد مقدشو الله نحرسته مرحومك شلايقلين كدن بي أيو كوكيريو دي gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku dhashay degmada dabcan Abgooye ee gobolka Shabeelada Hoose sanadkii markuu ahaa 1954kii waxa uu ku barbaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ka tirsan waxana uu ka baxay jaamacadda umada Soomaaliyeed marxuum Jawaari waxa uu sidoo kale uu dabcan u diyaariyay kuliyada shariicada Islaamka ama qaanuunka waxana runtii lagu xasan doonaa taariikhda wadankeena uu ku lahaa الله بالحال استو إيميكا وحالوغ ربنا إياميدكا مرحومكا ميزيك سبيستيكا هالكاسي أو بعن لغلوتكن دونو صلاة جاسدة odayaal dabcan iminka meedka marxuumka ayaa waxa saadaas mudkan doona space-ga halkaasii waxa ay ku rajin doonaa kooxda baahinta qaranka ee ku sugan space-ga